xogayaha guud ee xisbiga khadar xuseen cabdillaahi waa xogayahaygii waxa weeye shaqo hawlo shaqo ayuu baan runtii aan isku qabannay hawshiina way dhamaatay oo waanu dhamaysanay waxaan u sheegay taageerayaasha xisbiga meel walba joogaan duleedka magaalada burco galabta oo magaalada burco ay ka da'ayaan roobo fara badani waxaa loogu sameeyey soo dhaweyn ballaaran oo mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyo kuwa degmada burco ay ugu sameeyeen xogayihii dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani yuusuf tadhase iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo ka soo kicitamay dhanka iyo magaalada hargeysa mas-uuliyiintan oo la hadlay saxaafadda ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga wadani ee ka soo kicitamay magaalada hargeysa waxaynu maanta soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xogayaha dhallinyarada ciyaaraha yuusuf tadhase iyo afhayeenka dhallinyarada xisbiga wadani wafdiga ay hogaaminayaan baynu kusoo dhaweynay gobolkii togdheer iyaga oo howlo shaqo u yimi annagu haddaanu maamulkii gobolka nahay waa madaxdayadii qaranka waanu soo dhaweynaynaa wixii ka dambeeyana waxaanu isla tegi doonaa dee magaalada iyada waxaanu maanta halkan u taagan nahay inaanu soo dhaweyno xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga wadani yuusuf nuux tadhase iyo afhayeenka garabka dhallinyarada cabdiraxmaan ismaaciil xuseen oo maanta u yimi gobolka togdheer howlo shaqo xisbiga aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiina baa timaadeen jamaahiirtii xisbiga wadani mas-uuliyiintii acyaantii odayaashii magaalada dhammaantood wa idin soo dhaweynayaan waqti rooban baa kusoo beeganteen jawi fiican baa kusoo beeganteen soo dhawaada leenahay farxad bay nootahay inaad kusoo dhaweyno gobolkii togdheer ahaan ka maamul ahaan iyo ka shacbi ahaan dalkii gobolkiina baa timaadeen intar joogtaan waxaan rajaynaynaa inaa dad intan ka badan iyo mas-uuliyiintii odayaashii iyo dhallinyaradii qaybihii kala duwan bulshada oo idiin diyaara inay iyagana waqti kala qaadan doontaan ciyaaraha iyo afhayeenka dhallinyarada ayaan kusoo dhaweynaa gobolka togdheer si mug iyo miisaan leh oo sharaf iyo karaama ku jirto oo farxad leh ayaan ugu soo dhaweynaynaa insha allah waanan suuraysan doonaa waanan sarki doonaa waqti roobaad bay ahayd waanu farxad aanu soo koobi karin baanu kusoo dhaweynaynaa labadaa nin oo qaali ah oo madaxda sare ee xisbiga ah waxaan garabtaalan kusoo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga wadani iyo afhayeenka xisbiga ee garabka dhallinyarada heer qaran anigoo ah gudoomiyaha dhallinyarada tele wadaag ambarela waxa ay naga ajiibeen codsigii aan u diray ee ahaa inay nagala soo qayb galaan xafladda xidhitaanka koobkii labadii koob ee rabadaanta ka socday gobolka togdheer ee lagu maamuusayay aqoon-yahankii ilaahay u naxariistay cali sanyare waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhawaada waxaan soo dhaweynaa xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo afhayeen garabka dhallinyarada kusoo dhawaada xogaya gobolkiinnii runtii jawi qurux badan baa ugu soo dhawaaya maanta jira oo roobaa da-aya halkaan waxaan galabta ku soo dhaweynaa xogayaha xisbiga dhallinyarada iyo ciyaaraha yuusuf tadhase iyo mustafa afhayeenka waxaan leen kusoo dhawaada gobolkiinnii aad iyo aad baa liin soo dhaweynayaa xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani yuusuf tadhase iyo mas-uuliyiin kale halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka togdheer iyagoo ka warbixiyey safarkooda iyo sidoo kale khilaafyo maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani miyaha gobolka togdheer ee xisbiga mudane axmed cabdi afyare mas-uuliyiinta kale ay ka mid yihiin xogayaha garabka dhallinyarada iyo gudoomiyaha dalada tala wadaag iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee halkan maanta nagu soo dhaweysay wafdiga ayagan oan uu hogaaminayey xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane yuusuf tadhase iyo anigoo ah afhayeenka garabka dhallinyarada dhammaantiin soo dhaweyntiinan qiimaha badan aad iyo aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa waxaan dareemaynaa farxad aad weyn waxaan dareemaynaa inaad na maamuusteen ood na milgeyseen ood si qiimo la runtii noo soo dhaweyseen si gaara farxad gaara bay ii tahay oo de gobolka waan iman jiray un maaratay inihii hore laakiin anigu afhayeenkii garabka ah intii muddadi aan magacownaa oo markii koowaad aan imaado waxaan halkan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolku axmed afere xoogayihii oo isaguna beryahanba kusii sugnaa xoogayihii garabka dhallinyarta oo isaguna gobolka beryahanba kusii sugnaa mas-uuliyiinta kale kuwa garbaha dhallinyarta tala wadaag waxay ka mid tahay socdaalkaygana howlahayga shaqee caadiga ahaa ayuunbuu ka mid yahay sidaan la wada socono dhallinyarta markay noqoto iyo sportiska runtii waa meelaha ugu awoodda badan ee xisbiga wadanina uu awoodda uu ku leeyahay waxaan leeyahay
dhalinyartii burco waan idila joognaa waan is arki doonaa haddii ilaahay idhaahdo waanan wada sheekayn doonaa arrin yar baan jeclay inaan halkan aan ka yar raaciyo waxa weeye sideedaba baryahan saxafadda madaxa banaan waxay soo qoraysay khilaaf noo dhexeeya anigii xoogayaha guud ee xisbiga xoogayaha guud ee xisbiga khadar saa cabdilaahi waa xoogayahaygii waxa weeye shaqo hawlo shaqo ayuu baan runtii aan isku qabannay hawshiina way dhammaatay oo waanu dhammaysanay waxaan u sheegay taageerayaasha xisbiga meel walba joogaan meel isaga ka socotuunbaa laysku qabsadaa aniga khadar shaqo ayaan isku yar qabsanay shaqadiina way dhammaatay hawshaasina way dhammaatay axmed maxamed ilaahin boqore c b i t v burco واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لا بعد تم بعد كش بنكرتها